بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أستاذ نور يوسف عبد الله كرامة إن سوق بنا برنامج وحبرشة أكمل أكاديمي أكمل أونلاين وكورس كيني كمتازيا ستيديو عشر كاو حنكو سوا قادم دونا كول أوتس إيو حمر كالو يقانو زوم من بانل سي أن مركز أغو استعمال لهن كمتازيا ستيديو كول أوتس وحا مركز لو يقانا وعلى مدو أما سومدو أن مركز كو سوا درسين كرتيد سي أن مركز أغو جانتو سيد كليب كفيديو أن مركز شرحي سيد waxaan markaasi arki doonaa sida marka loo isticmaalo. Tusaale ahaan, hadii aan markaas rabo inaan kulaas ku soo darsado, waxa markaasi aan geenayaa masaradaas meesha u baahanahay in markaasi aan ku soo dar call out-ka. Tusaale ahaan, meeshaan waxa lagu sharxayaa recording-kaas, markii waxaan rabaa recording-ka la furo in markaas intaas aan dadku calaameeyo si aan markaa arinta u sameeyo, waxaan markaa aadayaa call outs. Kadibna waxaan markaasi arkaysaa in markaas ay ku jiraan sheebabyo iyo calaamado markaas aad u farbadan. Si aad wax badan u aragto, waxaad markaas furaysaa meesha falaartaas ah, kadib waxaad markaa heli kartaa falaarahan oo markaa kala duwan. Tusaale ahaan, haddii aan rabo inaan markaas rectangle meeshaas ku calaameeyo, waxaan soo qaadanayaa rectangle-ka, kadib waxaan arkaysaa rectangle-ka meeshaas la soo dhigay. Rectangle-ka marka aan kan dul tago, wuxuu markaas yaalaa meeshaas, laakiin waa soo qabanayaa, kadib waxaan markaa geynayaa meel alle meesha u baahanahay ee video-ga. Haddii aad markaa arkaynin video-ga, waxaan ku samayn karaa full screen ama waxaad markaa ku samaysan kartaa zoom si aad markaa aragtid meesha aad wax dhigaysid. Si aad markaa full screen-kan marka aad diyaarisid kadib aan ugu laabtina, waxaan markaa taabanayaa escape. Waxaan markaa arkaynaa haddii marka lasoo gaaro casharka, tusaale ahaan markaan play dhaho, adigoo markaas taabanaya play button-kaas ama space taabanaya, waxaan markaa arkaynaa video-ga markuu cabaar socdo in markaas meeshaas la calaameeyo aan sharaxayo. Waxaa arkaysaa meeshaan waxaa jira laba qeybood oo markaas uu leeyahay, oo ah starting oo bilowga iyo ending. Starting su kusoo galayo feed inuu kusoo galayo oo xoogaa saasuu kusoo galayaa. Haddii aan rabo soo galistaas inaan wax ka dhimo ama markaas wax ka bedelo, waxaa markaa imaanaya properties-ku uu leeyahay call out-ka. Waxaa arkaysaa draw time iyo fade out. Haddii aan markaa kan wax ku daro, waxaa ziyaadayo feed in-ka ama draw time-ka. Haddii aan markaas kan aan ku darana feed out-ka ee markaas adana ziyaadaya. Had iyo jeer markaas adiga markaa ka dhigan kara cabirka markaa u baahan tahay. Sida default-iga ah waxa waaye waa 1 second in markaas mid kasta uu socdo 1 second markaas ka dhigaya. Haddii aan rabo inaan dheereeyo meesha markaasi la sharxayo ilaa uu ka dhamaado uu gaarina, meeshaana imaanaya call out-ka, kadib waa jiidaya. Kadib marka waxaa arkaysaa call out-ka waa dheereeyey ilaa ay markaas meesha laga sharxayo uu ka dhamaanayo, ayuu markaasi kadibna kasii baxayaa. Waxaa kaloo markaasi aan ku soo dari karaa call out-ka haddii aadan markaa u baahneen falaarahan iyo markaasi sheebyada. Waxaan isticmaali karaa shortcut iyada oo markaasi keybaadka ah. Tusaale ahaan, haddii aan rabo kan inaan ku soo darsado, waxaan ku dhufanayaa shortcut-ka laftarkiisa, kadib meeshaana imaanayaa waxaan markaa taabanaysaa shortcut. Tusaale ahaan, haddii aan rabo control-C inaan dhaho, control-E si aan se taabanaya keyboard-kaaga, kadib waxaan markaa ku qormaya control-C. Waxaa markaa arkaysaa meesha haddii call out-ka waxaa lagu bedelay control-C. Haddii aadan rabin in markaas lagu bedelo oo si gooni ah markaas u dhaco, waa ka laabanaya waxaa tiraahdaa control-Z. waxa markaa call out keeni oo caadiga oo xariiqinta noo imaanaya, kadibna masaradiyaan markaa soo qaadayaa meel kale aan geynayaa. Markaa masarada meesha banaan aan geeyo, waxaa markaa dooranayaa clipka. Clipka markaan doorto, waxaa markaa aadayaa call outs-kii, kadib waxaa markaa ka dooranayaa shortcut-ka markaas aan u baahanahay iyo noociisa. Tusaale ahaan, markaan kan doorto, waxaa imaanayaa meesha qoran tahay text-ka ku qor enter key stroke. Meeshaana markaa imaanayaa waxaan taabanayaa control c shortcut-ka ama xarafka shortcut-ka u baahan tahay in markaas la soo bandhigo. Waxaa arkaysaa control c la soo bandhigay, kadibna waxaad markaa geyn kartaa meel alle meesha u baahan tahay video-gaaga. Waa yareyn kartaa adigoo markaa isticmaalaya anchor point-ada. Tusaale ahaan, waa yareynayaa anigoo markaa shift haya, kadibna drag ku sameynaya, kadib waxaan dhigayaa shortcut-ka meesha markaas aad leedahay waa kugu habboon yahay. Asina sida hadda oo kale wuxuu leeyahay properties oo feed in feed out. Waxaad markaa ka bedeli kartaa feed in-ka iyo feed out-ka. Haddii aragtidna waa dheereyn kartaa oo inta uu soconayo waxaa markaas sameynayaa waa qabanayaa, kadib waa jiidayaa oo waxaa markaa dheereynayaa inta markaasi uu kasoo muuqanayo shaashadaada. Waxaa kale markaa call out-ka aan ku isticmaali karaa inaan ku soo darsado text, tusaale ahaan qoraal, oo aad markaa u baahan tahay inaad wax ku sharaxdid. Call out-kaan tagayaa, kadib waxaad arkaysaa t meeshaas ah ama text-ga ku dhufo, kadib waxaa markaasi aad qortaa text-ga u baahan tahay. For example, meeshaas waxaan qorayaa akmil, aan markaa ku qorayaa. Haddii aan markaa akmil aan rabo inaan meesha ku soo darsado, kadib waa dooranayaa. Waxaad markaa bedeli kartaa family-geeda, size-keeda iyo weliba kalarkeeda. Tusaale ahaan, kalarka cadaan noo dhig, boldi ka dhig. Haddii aan size ka rabana waa weyneyn karaa oo inta markaa u baahan tahay ka dhigin kartaa. Waxa arkaysaa shaashadaada waxaa kusoo qormay qoraalka, kadibna shaashada dusheeda aad markaa ku maaneej garayn kartaa qoraalkaas sida uu kusoo baxay iyo meesha aragtay markaas inuu kusoo baxo. Waxaa markaa arkaynaa qoraalka laftarkiisa wuxuu markaa yeelanayaa feed in feed out. Waa isticmaali kartaa feed in feed out-kaas sidaas oo kale.
effect ayaa markaa siin kartaa dhammaan call outiska, border u samayn kartaa, fill u samayn kartaa, amaba waxa waaye shadow ayaad markaa u samayn kartaa sida markaas adiga kuu haboon, iyo inta nooc oo markaas call out meeshaan ku jiro midka aad markaa u baahan tahay aad markaas dooran kartaa. Call outiska haddii aad u baahan tahay waa remove garayn kartaa, waxaad dooranaysaa call outiskaas inaad remove garaysid, dooro kadibna waxaa aadaa call outis, kadib waxaad tirahdaa remove. Haddii kale waxaad markaa taaban kartaa delayed oo markaas keyboardkaaga ah. waxaa kaloo markaasi call outiska ku siinaya waxyaabo markaasi aada u fara badan oo markaasi aad ku qurxin kartid amaba aad markaasi attractive kula samayn kartid videoga markaasi adiga aad duubaysa ama tutorialkaaga. waxaa kaloo markaasi aada muhiim ah in markaasi la isticmaalo tutorialka waxa loo yaqaano zooming. zoomingu wuxuu markaa ii fududeynayaa in aan markaas soo dhoweeyo ama dheereeyo meelaha aan baahnaha in markaas sharaxo. tusaale ahaan, hadda filaartaas meeshaasi sharxaysa, haddii aan rabo videoga inaan meeshaas kasoo dhoweeyo, waxaan markaa tagayaa meeshaas meesha ay ku aadan tahay timeline-ka, kadib waxaad markaa aadayaa zoom panel, kadib waxaad markaasi isticmaalaysaa anchor pointiska zoomka uu leeyahay. tusaalaha anchor pointigaan aan jiidayaa, waxaa arkaysaa in markaasi zoom lagu sameeyey videoga oo qaybtaas la soo dhoweeyey. haddii aragtay si fiican usoo dhoweysina ayadaa ku aadinay, marka videoga meesha aan joogno waxaa abuurmaayo calaamad markaas filaar yar ah oo markaa ii sheegaysa zoomka. tusaale haddii aan markaa blade dhaho, marka uu soo gaaro qaybtaas waxaa markaa arkaysaa in lasoo zoom garaynayo videogaaga. kadib markaas haddii aan rabo inaan meesha isku celiyo oo sharxaadii dhammaato, waa boos garaynaya videoga, kadibna zoomkan ku laabanaya, kadibna haddana gadaalaan u celinaya oo meesha markaas adiga u baahan tahay aad markaas geynaysaa. waxaa kaloo markaas arkaynaa zoomka, tusaale ahaan meesha date and collapse ku sameynayna oo kale, haddii aan u baahanahay inaan markaas zoom ku sameeyo meeshaasi loo arko, waxaa markaas tagaysaa meesha u baahan tahay, kadibna zoom baanlaan dooranaya, kadib waxaa markaa dooranayaa zoominka aan markaa u baahanahay inaan sameeyo. tusaale ahaan saas markaa ujiido, waxaa markaa arkayaa haddii aan blade dhaho meeshaas markuu videoga soo maraayo in markaas aad loo soo dhoweeyey. waxaa kaloo markaas isticmaali kartaa haddii aan qaybtaan rabo inaan bixiyo zoomka, waa soo qabanayaa qaybtaana markaa ujiidayaa si markaas zoomka haddana dhinac kale loo geeyo. tusaale waxaa arkaysaa markii meeshaan play aan dhaho, zoomka uu saas usoo baxo, kadibna qaybtaas kale markaa loo wadaaya zoom kale anigoo markaas sameeyey. haddii aan markaa rabo inaan soo celiyo meesha kusoo celiyo, haddana bows aan leeyahay, kadibna zoomkaaga meel al meesha rabtaa geysin kartaa, ama waxaad dhigi kartaa waxa waaye meeshaas calaamadaas scale to fit interior canvas, si markaasi caadi ugu soo noqdo zoomka oo meeshiisii markaasi asal oo kasoo qaaday uu markaas u tago. tusaale ahaan haddii aan blayn iraano, kadib zoomka kale markuu imaanayo wuxuu markaasi had iyo jeer kusoo celinaya meesha originalka ahaa ee markaasi videogaaga. zoomingka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano smart zooming, inaad markaasi ku apply garaysid meeshaas markaa had iyo jeer marka aad video camtasia ku duubtid, marka aad kusoo diraysa waxaad dhigi kartaa apply smart zooming, kadib wuxuu markaa ku apply garaynayaa zooming oo markaasi automatica u siinayo. apply smart zoom markaa tiraa zooming fara badan ku siinaya oo si automatica asiga u qaadanayo, laakiin waxaa markaa ka fiican zoomka si manuala inaad u samaysid sida markaas hadda aniga aan sameeyo oo kale. hada wabilahi towfiiq waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasaxbihi wasalam.